iyo astaanta qaranka, in la tirtiro haybta koorka, in dib loo qoro taariikhdii. Waxaan sameeyey statements ama hadal aan idhi ayaa muddo waxaa ku mashquulsanaa dadka cadowga Soomaalida ah oo runtii kasoo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo horusocodka waddankeena Soomaaliya. Nacabna in waddanka Soomaaliyeed dib loo xoreeyo oo laga xoreeyo dhaqamada khaldan iyo diimaha khaldan ee naloo geliyey ama dhaqankeena ama calankeena ama astaanteena qaranka. Dadka iyagaahi waa cadowga waddanka Soomaaliya, waa cadowga diinta Islaamka. Dadkaasi marka saan hore idin kugu sheegaba, markaan ogaaday in ay soo socoto in la idacaadeeyo, isla markaasna ay soo socoto in markhaatiya la keeno, waxaan qaadanay go'aan haddii aanay reer talkuno. Go'aankan qaadanay wuxuu ahaa inaan anagu hoggaamino, inaan jideyno ama jihayno dadka markhaatiyaalka ee ay keensanayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inaysan fahmin marka aan leeyahay inaan jihayno markhaati qof cadow kugihii uu wato. Sharciga caalamka ama maxkamad marka la joogo waxay u kala baxdaa ama maxkamaduhu mid la yiraahdo public opinion in maxkamad caadiya. Maxkamadda public opinion-ka la yiraahdo ayaan hadda ku jirnaa. Waa maxkamadda aan ku doodayno aniga iyo kuwa qaran dumiska ee kasoo horjeeda dhaqanka, diinta iyo horumarka dalkeena, iyagoo u arkaa inay ka helayaan sandareerto una adeegaya gacmo shisheeye ama dowlado shisheeye. Waxaan jeclahay marka inaan idiin sheego waxa aan ka wada jihaynta aan jihaynay. Marka aad maxkamad tagto, aadna tahay lawyer ama sharciyaqaan aad tahay, waxaad awood u leedahay haddii aad og tahay in waxa la soo wado ama kiiska adiga kaa soo horjeeda uu been yahay in aad jihayso markhaatigaas. Waxaad ku jihaynaysaa inaad u sheegto ama aad keento erey been ah laakiin isaga la qurxun. Markaad ereygaas beenta oo isaga la qurxoon keento, qofkii wuxuu sii raacayaa ereygii beenta isaga la qurxoona, isla markaasna wuxuu galayaa khaladaad fara badan oo hadhow aad kaga dabatay kartid. Maalintii markii aan hadlayay waxaan idhi waxaan jiray 16 sano 7 sano. 16 sano 7 sano ujeedadii aan ka wada waxay ahayd arrintaasi in dadka markhaatiga noqonaya ay raacaan oo ay ka dhigtaan halkudhig, kadibna ay inkiraan waxyaaba xaqiiqa ah oo hadhow gadaal ka soo baxaya laguna qaban karo sida dhacday. Markii aan idhi waxaan jiraa 16 7 sano, markhaatiyaalkii la keenay waxay la yimaadeen dhowr shay oo maanta aan rabo halkan idinku tuso ama aad aragteenba inay been yihiin. Kow, waxay yiraahdeen wuxuu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed Jabhad. Sidaad ku maqasheen, nimanka la soo adeegsaday ee dowladaha hesha ay soo adeegsadeen ee bixiya markhaatiga, mid wuxuu yiri waxa uu ahaa staffka goonida ama bodyguardka goonida oo khaaska u ah wasiirkii gacmo dheer u dhignay ee ahaa inaan hogaamino dadka markhaatiga nagu furay ama markhaatiga beenta igu furay. Arrintaas marka aan saxo, anigu intii aanan Radio Muqdisho ka shaqo gelin waxaan ahaa macalin. Waxaan ka shaqaynayay gobolka Jubada Dhexe, degmada Jili. Waxaan macalin ka ahaa dugsiga hoose dhexe ee Sheikh Nuur Xuseen. Waxaa maanta weli jooga, waxaa halkan ila jooga, waxaa galabta ila joogay mid ka mid ahaa ardadii aan macalin ku ahaa. Waxaan ahaa macalin dhiga maadada carabiga iyo diinka, luqadda carabiga iyo diinta Islaamka. Muddo ayaan ahaa Rijilib waa yaqaana. Magaca la igu yeeri jiray markaasi kasoo koob magacayga ii qoran ee sharciga ahaa waxaan lahaa Naynaas. Naynaastaydu ma aha intaa keeye, Rijilib ima yaqaanaan intaa keeye. Rijilib waxay yaqaanaan magac kale. Magaca kale wuxuu ahaa Ustaad Michael. Waa ogahay inuusan qurux badnayn, laakiin waxaana nin yar oo aad u labis badan. Magacana waxaa igu dhejiyey
أردادي آنوها معلنك مانتي قفك هالجلب جوغي وقتك جوغي اي حسوستاهي وحسوسان كرا أستاذ مايكل قفكي الأورنجي معلن ديك عربي دينكا كان ديك دوكس هو سدح الشيخ نور حسين وحسوسان كرتا وحنجالها مركا إن الحسو دتكي أن صاحب هذا أنا سلسع عجر سيدا نينك اللي يراه ذو داود علي راحو يا عالن وها نينك الجعلة يا إبراهيم محمد آذن إبراهيم أخيرو وها نينك الرأى يا قال كايو ما قعيسي ما حسوسته وها الشيخال وحي أهي صاحب هذا إذا دتك أن سيدا قولي ذا سكولونا وحن عصنا يا مركا أردادي وقتiga أنو أها معلنكا دوكسي معلنكا عربي دينكا إدغنيس دوكسي غو سدحي الشيخ نور قفكا فيديو كان مقلاهي إنو صودو بفيديو أما أولسو حري الميديا داد بدنا عانكو نوضي إنو رفان سفيان شيخ أحمد أذون لنا عاكقل إلا سو حرير أما لحرير سوشيال ميديا وشيك مرغاتي غاسي ومرغاتي حق كوني سجال بولي كوبي سكاشن كي مركي سياد برا وكبح المقدشو دوكسيجو هوسد لحق شغنور إن كشقيني أنا أي بربرت الدولدي عيدا ما يسوق لين ليسكو حب ذي مجال ذي جلب وكسوتك وحانمت راديو مقدشو مركان مقدشو أمد وحانمت راديو مقدشو ومركي هربا أنت على حسين جري لور مر أنتي سياد برا وجوجي مركي أنا إما هذا الحمر سوى بغضو أن تجي جري إنا نغضوري ماشي أيانمي هل كاس أيان شغالك بلاب حقيق ذو وحيتهاي وحانها نن كا في الفرعون كان علم بدن دادكا انتو ذا بدن إيكا شغالي نسمر كاس راديو مقدش تاسي وحي كسور جيدا إن اللي يراد الجبهة ذوها وإحنا مو سنقول أما وحول السعودي إذا ما ذي جرى العيدي هديا أن كوني سقال بقول يكوب السكاشن كي أنجلب كإمت هديا أنا ها معلن دي كما هذا عربي دينك إذا لسنة كاس إن هدي دولة دي أسيجر اللي هتكحرون لها جامعة ده وحثا مكرتان إن أن كأقوم بدنا ضد بدن أو أن سومري وضد أن سومري وفهمي كرتان مركز معلن نقول يسد تبى بركة لوب بهاي هي يروح لوب بهاي ناس يوم رتين أرين تاسي وهكذا سوور جدا completely مرغاتيكا أي فورين سد حدو دبا أو سد حدو بقى إسكور راعين إن أنا ها ننجب هذا أها ننباري قارة أو وردية وتي قري يتوتي أرين تاسي أديريس نمتعلمة بالشتاء soo shaqeeyay muddo ku soo dhaqmay gobolka Jubada dhexe waligiis aan jabhad noqonin waligiis aan qori qaadanin waa fahmi kartaan description ka ay bixiyeen inuu yahay qald sababta keentay inay description kaas ama iga bixiyaan sharaxaadaasna waxa ay because aniga ku hoggaamiyo waxaan ku iri markii hore waxaan jiray 16 sano 17 sano هذه أن شيء لها تاريخ ذن أن هذا بنت إدين شيء ما يسمى لهن وحوله جبهت ما يسمى لهن وحوله سعودي إذا ما ذي جنرال عديد because وحي أهل ذي logical وإن سووا بلا الحقيقة ذي وحفظوا اللي هي كره إن حقيقة أي توحى عن شيء إن معلنها لكن ما دام أي آمنين تضبيه تمنسن لحي تمنسن وإنه سنقكر إن معلن وحي جو أنس ذين إن جو عم باريان أما دوش إي ساران وحانا ننقاهي تاسي وقودك كوواد وحي كلو كل عين دبنتا آنو ديگاي وحيد إناي ديدان إناي شاگان لبقودة بوكالتو أو بينا كو وحي يرهدين مركي فالكي لغو ديلي نمانكا أفرطا إياي شاگين واسيدا يغو شاگين إيان يرهدين إغو إيدينا نيگا وانكسو عررم راديو مقدش اسكو ما إسان راعي نرين تاس ninka mid wuxuu yiri waa kasoo cararay nina wuxuu yiri wuu si joog waxaan rabaa shacabka Soomaalida in la wadaago sidaan horeba wareysi ugu bixiyay
إن أنا ها وريها خاص كا الرئيس الوزراء مركز يجري عمر عرت قالب وحنسي دو كلا أكسس فرن أولها إن أنت وحافيس كا مدحوينا على مهدي مركز هدي هاي سداسة حقيقة مركز نين وريا أو سيدا أي شيئين أنتو سيدي حولي ولا بحي نما وريا كدلي باللينكا أما سرتي وزارة ورفافينتا مسوي عيودو وا أنتو ميد بوطي أيدو لو جوغو برقع لو جيدو كسو توكتي سو بحي ميد كلا وطي سو توكتي معقول من وطين نين رئيس الوزارة أما مدحويني إنو أقول هذا حافيز كيسا أما لو أقول هذا إنو نغضو وريا رئيس الوزارة waxaan kaloo sidoo kale macquul noqoteen hadii aan ahay nin aqoontiisu ay liidato oo isku xogsaday aydan lama ogolaade raga marqaatiga furay marqaatiga beenta furay nin kamid ayaa wuxuu yiri qualification-kiisu ma uusan gaarin ba because wax bartama uusan ahayn waxa laga rabaa sidii uu ku diidi lahaa wax barashadeedii aan soo maray ee marqaatiga lamaantay waxa kale oo ajeeb ah dadka marqaatiga loo qabsaday nin kamid ahi ma joogin ba waqtiga ayaga rooyday muqdisho ninkaasi waxa anaga hadaan hareerto ku nool naga mabnuuca in aan shakhsi magac dhawno anagoo diidan in ay meesha ku dhimato respectability geena iyo sumcadeen waxaan u taagnahay in aan saxno dhaqanka taariikhda iyo umada Soomaaliyeed waxaan nahay macallimiintii Soomaalida waxaan isu aragnaa in aan nahay macallimiinta Soomaalida waxaan soo arkaa in aan ahay macallin qaranka Soomaaliyeed rabeen wax barbarashada Soomaaliyeed sida daraadeed iima haboona in aan qof magacis sheego balse waxaad garan kartaan nin kamid ragga marqaatiga furay maalinta dibkaasi dhacayo sida ay taariikhdu ku sheegeen oo la yiri 8 April bay ahayd qofkaasi ma uusan joogin Muqdisho iyo Radio Muqdisho min waxa markaa wax la yaaba adigoon joogin radio Muqdisho adoon even joogin Muqdisho inaan dalgaati furti loo tiraadid dad buu diri was something very shameful waxay caddaynaysaa taasi marka beenta iyo waxaas laygu soo odeeyey inaysan waxba ka jirin waxa uu shaqsigaas qirinayaa in warka loo soo sheegay asagu uusan goobjoog baahayn isaga qirinay waxa kale ninka kale uu qirinaya ninka ugu hadalka dheeraa wuxuu qirinaya in marka ugu dambeysa wareysigiisa wuxuu leeyahay waa ku tuunsana wariyuhu dhowr mar ku celiyay inkastoo wariyuhu laftirkiisu uusan sameynin wareysi cadaalada uu ku celiyay dhowr mar wuxuuna runtii ku celiyay ama uu weydiiyay in uu goobjooga markasta wuxuu yiri goobjoog baanan ahayn wuxuu yiri waa la ii sheeg hadii markaa ay sidaa tahay hadii loo sheegay marqaati ma noqon karo hore ayaan waxaan idiin yiri waxa laygu eedeenayaahay waan wax waxba ka jirin waxa laygu eedeenayaahay ma aha wax xaqiiqa maanta waxa bulshada Soomaaliyeed wacad labada qofood iyo saddexda qofood baan dhaho oo la yiri war marqaati nool maaha wax loo baahan yahay waa marqaati goobjoog ah oo xaqiiqdu xaqiiqdu walaalahayga Soomaaliyeed ee Islaamka ah waa sidaas waxaan kaloo rabaa inaan xuso dhowr dhacdo ee ka dhacday intii aan joogay Muqdisho sanadahaas سفيان شيخ أحمد وحا الله سبحانه وتعالى سببه دقي إنو داد بدن أو بيلها ليقو إذي مانتي إنا لفك أو جيستيا أنوغو أم بباديي وذي بابور ساري أم ببحي وهو حقيقة وجرة وحانا نعم من سنهاي ويفهم سنيهين وين أوجين رقا أن وركاس أولي جيدو وحان جاء الله مرقاتيغا إني فران مانتي وحقيقة واسداس قارن وقع سرير تيدا جيفي إله بدبادي لكن أنا نقول أنا وها سببته
dadka wardiinay radio muqdisho ee ninku markii uu wareysiga bixinayay uu ku tilmaamay mooryaan iyo wixii la mid ahi waxay badbaadiyeen boqolaal qof oo sumcad maanta ay ku leeyihiin soomaaliya dhexdeeda laguna ogyahay. waxay taasi muujinaysaa marka inuu been kale uu sameeyo qofkaas, xaqiiqdan uusan waxba ku ogeyn. Midaas waxaan ugu gudbayaa qaybtii markhaatiga iyo sidii annagu aan ugu talagalnay inaan iyaga u hoggaamino oo aan ugu qasabno inay sheegaan been, waana ku guulaysanay. Sababtii aan u sheegay oo aan u yiri 17 sano 16 sano aan jiraana waxay ahayd sidaas. Maantana waxaa cad, waxaa bannaanka taalla beentoodii. waxaad kalood ka dhadhaminayseen nimanka markhaatiyaalka bixinaya qaarkood inay ku jirto caadifad xanaaq ah iyo been ay ka sheegeen xataa wax waaqici ah oo idinku aad ogtihiin, sida nin ka mid ah inuu yiri 4 xaasuu hal mar wada guursaday. waxaad ogtihiin taasi inaysan xaqiiq ahayn. wuxuu kaloo yiri ma ahayn inuu calanka wax ka sheego. haddaan marka intaa yiri waxaan rabaa marka inaan ugalo arrinta calanka oo runtii ah iyo waxa keenay sababtaan oo dhan. sidaan hore idinkugu sheegaba, arrinta calanka waxaa laygu siiyey, waxaa la yiri waxaa lagugu siinayaa lacag ee kahar. waa diiday inaan lacagta qaato. lacagtii iyada ahayd maanta waxaa la siinayaa dadkaas markhaatiga beentaa furay, iyaga ayaa qaadanay. maadaama bajetkaasi u ahaa bajet loo qorsheeyey in qorshahan lagu joojiyo, maadaama anigii layga jooji waayey, go-aanka la qaatay wuxuu yahay in laygu horkeeno dad aniga cadowiya, tashush laygu furo, sumcaddayda la dilo si arrintan aysan u socon. waxaan rabaa marka arrinta calanka inaan wax yar ka idhaahdo. waxaan aaminsanahay bulshada Soomaalida ka dhergan tahay. annagu haddaan reer Talo ku noolnahay ma u aragna calanku inuu yahay calan qabiil, umana bedelaynin inuu yahay calan qabiil, ugumana doodaynin inuu yahay calan qabiil. waxaan u aragnaa calanka maantay Soomaaliya ay haystahay inuu yahay calan uu leeyahay qaranka Soomaaliya. qaabkay rabta baa ku timaada. waa ognahay in lagu siray, waa ognahay in lagu khiyaamay, waa ognahay inuusan run ahayn, waa ognahay in ay ku jirto calaamada diina kale lagu caabido. idinkuna maanta waana la ogtihiin, wax idinka qarsoon maaha. astaanta qaranka calaamad kristaana ku jirta anagana ma samayn, qof soomaali ma samayn oo mana qorna. qof sheegan karaahi ma jiro, ama cawaale ama qof kale ma sheegan karo. calanka soomaaliyana taariikhdiisii bannaankaan dhignay. maantana qof soomaaliya oo awood u leh inuu nala hor fadhiisto oo nagala doodo oo u difaacaahi ma jiro. hadduu jiro bannaankaa iskeen. laakiin in la caayo ama aniga sumcaddayda lagu ciyaaro ama been la iga sheego waa shay aad u fool xun. saan hore idinkugu sheegana arrintaas in laygu sameeyo ma aha wax aniga la ii wado. 30 sano ayaa u dhexaysa maalinta dhacdadan ilaa iyo maantay, cidna iguma dhegin, mana qarsoonayn anigu. caalamkan marayay, macalin aan ahaa, ma intaan joogay Maraykanka, waxyaabo badanaan ka qayb galay. inta markaan joogay, sida aad maqasheen, waxaan ahaa nin muctarif oo bulshada dhexdeeda laga ixtiraamo oo loogu yimaado talo iyo caqli loogu yimaado. waxaan ahaa nin mutacalima, qof isu raadsada ma leh. laakiin maantay, markii ay timid calanka, halkaas ayay baashu ku dhalatay. waxaan rabaa marka inaan galo taariikhda calanka qayb yaroonan weli aanan taaban. qaybta aanan weli taaban waxay tahay shaqsiga la siiyey calanka ee la yiri calanku sameeyey waa kuma. Who is Maxamed Cawaal Liibaan? aan idin soo koobo taariikhdiisa marka. waa muhiim inaad fahamtaan, waayo waxay kaloo caddaynaysaa sida naloo siray oo naloo khiyaamay iyo sababta ninkaas loo siiyey abaalka calanka ama kureedka calanka. Maxamed Cawaal Liibaan Muqdisho ayuu soo galay asagoo nin yar. wuxuu ahaa derbi jeef. taariikhda aad qoraysaa, TV-ga Puntland waraysi uu nin ka bixiyey ayaan ka soo xignay arrintaas. waxaa kaloo ka soo xignay bugaa qoran oo taariikhda Soomaali ku qoran, sida Dictionary of Somali History and Leaders.
أقول لي رن حاج سيدا أنا مثلا ما قاعد أنا قلت بس أفيل بضا لهلي كرو تليانة جا وحو ورسن جري المها درب جيفكا يكو أقونتا وحنا جاي جري سكولة ذا ليرة هذا missionary schools missionary schools وإسكول كا أما ماشي لجبري إن لقاليو المها لنا بروسي وحو قالين لهاي waxay la mid tahay catholic religion marka la yiraahdo sida dugsi quraanka kale to kaliya ma aha in lagu baray diinti waxaad also practice gareenisa waxa sameenisa in aad practice samaysid practice means in aad sujuud aan maatabki in aad dhunkatid in aad samaysid waxa la dhaho trilogy oo macnaha 3-in-1 aad macnaha ku samaysid saddexdii halka haba ahayd iyo caabiritaanka kale to practice coordinationist محمد عوال الليبان وحو كسو بحي دوكسيغاس مركو كسو بحي دوكسيغاس وحو فلوينت كون نقضي لغة التليانيكا شغدي يقول ريسي مركي تليان سمينان وسمي سجرين ماشا سي وحو كاها كابل ييري انو قي خمريغا انو واديغو ايغا انو كشقيا شغدي سالكاسيه maaha waxaan abuuraynaa waa wax qoran oo taariikhda ku qoran bar savoy markii muddo joogay oo loo bogey ninka shaqadiisa talyaaniga u bogey waxaa loo qaatay xogheyn inuu u noqdo xafiiskii talyaaniga uu ka maamulay gumeysigii Soomaaliya sida daraadeed wuxuu qayb ka ahaa wuxuu caawinayay xasuuqayaashii dalka iyo dadka Soomaali waa taariikh qoran taariikhana aniga sameeyay maaha secretary of the colonial generals wuxuu ahaa xukeyn generaldi gumeysiga waday dadkii dilayay dalka sida ninka la yiraado garasiyano kala taqaanan oo daldalay ma dilin xataa uu daldalay boqolaal kun oo Soomaaliya markii dagaalkii labada adduunka soo xogaystay ee laga guuleystay talyaaniga ee talyaanigu uu baxay ee ingiriisku uu la wareegay dhamaan Soomaaliya waxa haddana uu xogeyn u noqday generalkii deganaa gaalkacyo ee ingiriiska aha ee la wareegay qaybta Soomaaliya qaybtan dhinacan Soomaalida taariikhdiisu markaa waxa ay tahay inuu kasoo shaqeeyay baarkaas laba marna uu xogheyn u ahaa caawinayay dadkii gumeysanayay wadankeena waxaa taqaanaan ama aad fahamsantiin haddii Soomaalitiin shakhsiga lagu aamino shaqada noocaas ah inuu gacan yar u noqdo jarnaalkii ama dadkii ama xafiiskii waday gumeysigii xasuuqii wadankeena inta ee la rabay in la ogaado yaa gaarsiinaya Soomaaliya dowladnimo waxaa ku dooday Ingiriiska iyo Italiyaanka ku loolamay Ingiriiska iyo Italiyaanka markay ku loolameen waxaa garab istaagay Italiyaaniga toddoba xisbi oo Italiyaanigu uu fangareeyay sameystay oo loo jiray ururka shaqada iyo shaqaalaha محمد عوال الليبان ورئيس كي سي او بحي يكون يستيت سغال بقول يستيت نستحدي اي كو شيغي اسغا و خولي يحي تدبداس حزبي و خافن غريني لعقت سيني ايبسدي تاليانيك اس ويلنا و هي كيل جيرتي و خا كليو دقاله سو غلا ماموين كا غنحسدا يودا ياشا يا ددك سوماليدا هدي حقيقه مرك اي سداس هي محمد عوال الليبان sida taariikhda ku qoran uu ahaanin u dooda ama ay soo saarteen ururka shaqada iyo shaqaalaha maxamed awal liban oo hor kacaya ama leader oo ururka shaqada iyo shaqaalaha waxay u ololeeyeen waxay rabeen ku kalsoonaayeen in soddon sano talyaanigu uu Soomaaliya si haysto waxay aaminsanaayeen oo talyaan uu ka dhaadhiciyay in Soomaaliya dowladnimo loogu diyaari karo soddon sano 10 sano isla macquul ahayn halka SYL ay ku doodaysay in 10 sano lagu diyaariyo dowladnimo Soomaaliya gacanta loo galiyo oo 10 ka sano uu ku diyaariyo gumeysiga Ingiriiska sababta ay taas ka wadan waxay ahayd hadii la qaadan lahaa fikirkaas waa fikir uu horboodayay Cabdullaahi Ciise ee rag la mid ah Soomaaliya dhamaanteed maanta shanta Soomaaliya waxay noqonayaan hal xabo waa kulligeed Ingiriiska gacanta ku jirtay halka Cawaale Maxamed Cawaale Liibaan iyo ragiisu ay ku doodayeen Soomaaliya in la gaarsiiyo xornimo
أما دول النمو صدون سنو كدي وحيني هدنتي إيطاليانيكا سادوك تهين وحال قد لي وقتها إساقا وحال دلي ننكي سفيركي إيجبت مصر وجوغي سوماليا ورنتي إيطاليانيكا كو قصبي أما فيريني إن سومالي حرم دل قاسيو حقي دلي وحي آهين ركتر سن أرور كشغدي شقالة ننكي مديد قلي إن سوماليا وكس أهور جيدي إن سوماليا طبان سنو حرم دلقو قاسيو بل سر ربي سوماليا إن تليانيكا لو دايو إن تليانو صدر شدوها ما دام محمد عوالي ليبان او تاغير فكر كنو عاسا هرمون نو وها تليانيكو وحا او كو أبال مريي إن لو أقلادو شيكا شدع علنكا مانتي آنايسان تاريخ رسمي غايو مداس تاريخ حقيقة غايو مداس وحاجرتا تاريخ فرابدان او آنهاينو وكو سابسن داد فرابدان ومانت تاريخ دو اي اوشيكتو سفيا عن اني سنهين تاريخ داس هدان ري تلقونو اللهي وحان قادنا قو آنا انا نهشيه واي وحانو عرقني شيكتان كيدو وح دانا ووجرتا قرنكا سوماليهد يددك سوماليهد اني سنجرين بلسا اني داو عكرتو اما اي نيد داكو حما عكرتو شخصيات سوماليهد ومانتي دادكو داكو حجيرا او اسلامو waxaan rabaa marka taariikhdu inay sidaa wadaato in dadku ay ogaadaan why maxamed awale maxaa loo siiyay shaqadii iyo taageeradii uu siiyay gumeystii talaanka iyo shaqadii dheerada uu soo qabtay intii gumeystii wax suuqay taariikhdu waxay qortaa inuu ahaa nin akadeemiga academic ma ahayn taariikhdu waxay qortaa inuu ahaa halgame halgame ma ahayn labadaba ma ahayn تاريخ دا يا وديديس اني ما قولين تاريخ دا ما انا نولي وقت قاع سغا وحان باريتان كو سمايناي وحان سو اوغاني حقيقه اني سلاست هاي وحارنا مركا شعب كسوماليدين لو وداغو هل سؤال هدي ولا شيء دا اما ولالك الاسلام كا هو اذ فهم سنت هاي غرتي اين كو عدا مانتي علنكا ان هيسن انو سن هاين علن انغا ان سميسن اي عدا شكي وسن كجر اسلام مركاسنا اي عدهاي انو سن لغا ترجمين وح سومالي نما اسلام نما لقن كيني تاريخ ديني وسن كترجمين حدنا آد اكتهاي ان او يهاي علامة دينيت وانلغو آنلان هاي كجرتو انلغونا اسلام انه نال امري انان غالة دا علامة دهو دي لقن كو دا آن خلافنو سبب عالان كاس ان كويسان هاي مجرتو ودنا وحو هورو مرقارا دولدي وحي فعناتا waxaa la hormaraa oo technology-ga lagu hormaraa marka dawladdu ama wadanku uu diyaar u yahay inuu sameeyo renovation guri markuu duqoobo dib baa loo habeeyaa wax walba waa cusboonaysii caalamka technology-gu afar iyo toban sano isbeddel shaa maalinta aan ugu dhashay iyo maanta isku mid maaha maalinta aan dhashay iska dhaaf aaladan aan kala hadlayay wax u dhuma jiray baabuurka markaan arko ayaan la yaabi jiray maanta waxaan awood u leeyahay anigoo fadhiya gurigayga ama xafiiskayga inaan la hadlo malaayiin qof hadii aan ku dhaganaano marka oo dhaano calankan inaa wajadna aabaana in fact ina aabayaasheen uu sanahayna gaalo talyaani ay ahay waxaan dhaawacaynaa qarankeena iyo wadankeena waxaan u diideynaa inaan horumarno waxaan rabaa inaan ku daro hal xabo kaleeto oo ah waa mucaaradka badan Sufyaan Sheekh Axmed maxaa loo mucaaraday calanka waa garanay laakiin intaan calanku soo bixin waxaa jira mucaarad far badan oo ku saabsan in laygu mucaarado xaasaska waxaan rabaa inaan halba faahfaahintan looma ogola wadanka soomaaliya in uu koro shaqs ee macnaha shacabka soomaaliyeed inuu koro looma ogola waa siyaasad waaqici ah oo degsan oo loogu talagalay xitaa haddii aad maanta tahay macnaha maanta waxa la yiraahdaa 12 milyan aan ahay We are not 12 millions. We are not. Many he love you 12 million. Wakabadan. Lakin ida shega to hata lugu mogola. Hata dula dadu ina shega to lugu mogola. Waayo waxal raba in la jideyo ina ta minority sila dirade na laqato ulkaaga iyo wadankaaga iyo xeebahaaga. Dawladaha qaarkood waxay ku doodayaan ama wadamada qaarkood waxay ku doodayaan
ayagoo ah 12 milyan ama 8 milyan sida ay dadka qarkood dowladaha qarkood yiraahdaan in dhulka inta leeg haystaan macquul ma waxaan rabaa marka inaan walaalahayga shacabka Soomaaliyeed aan weydiiyo khaasatan gabdhaha isoo weeraray oo larageed nagu dirtay inaan u sheego walaalayaal arrintu saad umalaynaysaan maaha ma taagna nin lagugu diray iyo masiir waxay taagan tahay badbaadada masiirka qaranka Soomaaliyeed wallaahi haddaanan korin haddaanan awood yeelan haddaanan horumar samaynin waddankaas aan ugu yarno Soomaaliya ee aan leenahay wuxuu noqonayaa waddan dad kale leh aniga waxaan ogaahay wax badan oo dadka Soomaaliyeedsan ogeyn aysan ku baraarugsanay waxaan ka soo shaqeeyay wax ka soo qabtay la soo shaqeeyay la isoo baray sida waddan loo burburiyo sida population ka waddankaas loo yareeyo waxaan idin sheegay qasayr waddan kamid ah waddamadaas Portugal ayaa waxa dhacday in dawladdu ay qaadi weysay xanuunkii dadka qaadanayay social security waxa la yiraahdo ama retirement lacagta dadka waa weyn la siiyo waddankaasi waa Belarusia waxay leeshiisay kambani Mareykan ku yaala ee soo saara sigaarka waddanka sigaarka aad looga cabba waxay ku leeshiyeen inuu ku soo daro nicotine khatar ah oo sababka markiiba dila dadka waaweyn ay u dhimi karaan waa lagu soo daray hal sano gudaheed dowladda waxay safegaraysay lacag bilyan dollar inay dilaan dadkaas waxaa jira marka wax la dhaho social engineering in la engineer gareeyo meesha sida guri loo dhisaa bulshada xaqiiqdu waxay tahay marka gabadha Soomaaliyeed u hili diintaada u hili dalkaaga u hili danta iyo diinta Islaamka ogolow in ninkaagu uu kula guursado ogolow in aad koriso ama aad soo badiso shacabka Soomaaliyeed tiradooda ogolow inaan noqoto gabar Islaama oo ku faanta waddankeeda laakiin aan ku faanin layla ma guursan karo gaalka iyo gaala jireenku ma ogola inaan badalo waa ku xun waad aragteen dadka iga soo horjeeda oo dumarka ah oo dumar caariyada waa naga qaawan waa dad xataa diintooda aan la ogeyn waxay tahay sababta ay saas u tahay waxay tahay because of dadkaasi waxay xambaarsan fikirkii wada lagu shaqeysanaa waxaan rabaa marka meesha ugu dambeysa inaan ku daro hal shay dhowaan waxaa la sameeyay account badan oo Facebook iyo all the social media oo lagu sameeyay magaca ama tala ku nool ama aniga magacayga shakhsiyan Sufyan Sheikh Ahmed waxaan rabaa marka wax walba aad ku aragtaan Facebook-ga ha isdhihinna Sufyan la soo diray wama sentiin shacabkayga Soomaalida waa jeclahay weli waxaan sugeynaa cadeymihii dadkii aniga iga soo horjeeday ay keeni lahaayeen ilaa haddana ma haya waxaan rabaa marka inaan ka socono arrintaas anagu waxaan wadeynaa shaqada aanu hayno shacabka Soomaaliya qarankeena oo ah inaan saxno dhaqamada iyo taariikhaha Soomaaliya ee talaaniga uu qaldan ee la qariyay waxaan rabnaa inaan bedelno calanka iyo astaanta qaranka wax weyn maaha diinna maaha waa la bedeli karaa waxaana ceeb nagu ammaantay waxaa sharaf darro ah waxaa wax laga xumaadaa kadib markaad ogaatay in lagu siray inaad weli intaad hambariirsato sii taagnaatid meeshii waa wax sharaf darro ah inaa wajanaa aabaana xuje maaha caqli maaha dood ma aha haddii aabaha wax qaldan lagu siray amaba uusan ahayn sidaad ugu umalaynayso inuu ahaa uusan ahayn geesi uusan ahayn wadani uu ahaa mid u shaqeeya kii adiga yimid inuu ku gumaysto khayraadka qaato laguna abaal mariyo taariikhdaadii inaad maanta sii hogato oo tiraahdo calankan rabaa wax fiican ma waan salaam ya walaalayaal kooxda tala ku nool iyo aniguba waxaan ka mahadcelinaynaa taageerada faraha badan ee naga soo gaartay shacabka Soomaaliyeed waxaan si khaas ah anigu Sufyaan u mahadcelinayaa dadka i taageeray
oo difaac erdigayga iyo sharafteyda aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.